اللهم صل على سيدنا مولانا محمد هل كان أنا جواه سلطان إبراهيم دار يوسف أهنا سلطان كبيلها الجبوية كبيلها الجبوية قبل الله أوض الإسلال وحن باق جيدين يا سلادين تا سمرون بيلها أوض الإسلال وحن وباق يا إن يسقي مادن مسك والله هذاك وحن جري maalmahan oo dhan inay warar suuq dhex socdeen wararkaas oo warbaahinta hadana laga sii daayay oo salaadintu ka sii daayeen marka waxaan ugu baaqayaa salaadinta inay ka soo qayb galaan oo isugu yimaadaan miiska wada hadalka iyaga iyo culimada diinka gobolka awdal iyo uqaasha gobolka awdal si xal looga gaaro oo loo daweeyo khilaafka soo dhex galay dhaqanka in laga daayo hawlaha dhaqanka laga daayo siyaasada oo hawlo dhaqan loo dhigo si loo caafimaad loogu sameeyo oo laga bogsado dhibaatooyinka iyo ismaandhaafka taasi oo waliba aanu ku talinayo arrimaha tolka laba sare joojiyo waa la jeefiyaa waxaad moodaa imika in arrimahani la sare joojiyey lana hurgufay maadaama ay warbaahinta gaadhay marka waxaan leeyahay miiska wada hadalka ha isku yimaadaan salaadiinta samaroonka culimada diinka cuqaasha ha isku yimaadaan miiska wada hadalka si loo wada hadlo khilaafka looga wada hadlo meel la iskula dhigo nabadgelyana loogu dhaqmo sidaas baan ugu baaqayaa waxaan ka codsanayaa baaqa in la tixgeliyo la soo dhaweeyo fadhi wada hadal la isugu yimaado waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel oo had iyo jeer baahiya danaha shacabiga iyo ra'yiga dadka qur'aanka iyo xadiisada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha TV-ga iyo dadka kale ee indhargaradkaaba intaasaan ku soo gabagabeynayaa aqal hay'ad jaamac awoodna bal ku daro wax awood kala tirsan beesha suldaanka uu ka hadlo magaciida uu carab dhabay waxaan raacayaa suldaanka waxaan leeyahay boorama waxaynu u lahayn dhaqan inaynu wax kasta oo ina dhexmara inaynu xalisano imikana waxay u baahan tahay un xalintii inaynu xalisano khilaafaadka yare suuqa iyo xaabada maxaa ku lahda magaalada dhex maraya in salaadiinta iyo uqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka boorama inay ka saaraan wixii khilaafaad ah oo miiska wadahadalka la isugu yimaado assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh